الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن سلك طريقهم واتبع نهجهم إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا في القول والعمل وفي السر والعلن، فما فاز بما عند الله جل وعلا إلا من خشيه واتقاه وطلب مرضاته سبحانه جل في علاه. إخواني وأخواتي جميعا، كل واحد من كترنا دردار النذير النبي عليه الصلاة والسلام وإنه غتقي وانتم عادي تكتيتي كور ريسي دردارا كلاوان أنه قيم كهذا لي يتكلنا أنه خطبة لما يستري دونه سيكوبا إن شاء الله تعالى. دردارا كلاوان النبي وحوها وارضى بما قسم الله لك تكون أغنى الناس، وحي إلهي قيم كوسيا دنيا ذنكو قنع وكرة للنقو قفنا كاما هذا سنة، قفنا كاما فينا، قفنا كاما قنسنا. سل حديث كابير رواك لو حيهد وكن قنعا، وحيلاه كسيه كقنع تكون أشكر الناس. قف إلهي أمهات بدن أمهات علم بدن أو شكر بدن بانقن شكره وحي ماذا مركات نعمة أقول ستو أدقر وستو إن أبال هي النعمة هي وحدة راضية فضل لقسيه. هذه هذا سلوك سنتهي وذن أقول سنين إنها تكون شكر إذا ما تمادو إلهي وأم حد ما حد إلنا يتمادا إن وحل لغوسيي وحفي عنا لغوسيي مركز قنصت. حديثك هو عام كم عادي هوري وحين كسو هذا اللي قيبت لحيرته رزقي نقالها هي نرشي دخل قدتك إنت كلي قود بأنه تلمامي دونا تلمان كوبن. إلهي هذا ما هو أبوري أوم بدن بون الله أبوري كلجي معها أوم كأنت النفليد وكدري لري جيد بحي يا نرح عيد يا الله والله غافض لي أدي إياهنا لبع دونه إلهي ماتين آخر أنا سيد عم بعطكم من دونتان وإلهي سوينا مدين إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وحكستو عريا لولكا كتيرو خلقي أونكا وحي من دونان إلهي إيغو أدو مديسة سلا أيهين بين إلهي كوة عابدان تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحا. إذن كان قرانين إن أونكا عريا لغحله إنتا النفط كتيرتي إنتا النفط كتيرين باله وأدوما إلهي وإستغنى عاود آخران لو ذكيري دونه يضوي أدوما دا آت كميتهاي نرح لغا عمر ديگن عيدنا لغا عمر ديگن قيدي يقدرنا لغا عمر ديگن نفلي دا لغا قدري نفلي دا آت كميت كاهاي إنت أقلي غاليه با لغا قدري وإنت أن أقلي غاليهين وبدي بره جوغا إنا فرقو سعوتا إن لبا كسعوتا إن حبات كسعوتا دولك البيرك كسعوتا إن هودو شيء إن كلبا وحاشين براها أي حيوان كايا عي كاترة بدن بعده آدم لغو كرامي إلا يحلو لقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر آدم هو أن شرفني بنانك يبدا بنا متقاديدك يا خلقه إلهي دشي سصارم معك دقني ورزقناهم من الطيبات وحبذنا واناكسنا وانقودقنا وانسينا واسكننا والعظم وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا إن بذنا وانكان أبو الرئيكم إذن هذا ما هنكفي عن السين أرتعد قيقرة ماهين إلا وأبوره إن مقام كايا كرامة الله سيء عدسيات قيستين ماهين مالات كسو إبستي يا مال لغو سمعيان مالها
waa hibe iyo deeq rabbi ku siiyey, aqoonsi iyo abaalkeedii inaad shukridana u baahan. aakharana lagaala xisaabtami doono, waa lagaa dhigi jiray dameeraha oo kaleeto, dugaagiyo aydiya doofaarkana lagaala mid baa lagaa dhigi jiray. ilaahay abtir iyo dhalasho kama xigtin, addoonnimana waa ugu siman tihiin. in aqli lagu siiyey, aadamo la karaamiya lagaa dhigay, abaal iyo nicman weyn weeyo inaad aqoonsato u baahan. waxaad sa aqoonsan kartaa oo ku shukriyi kartaa marka ilaahay aadamo inuu kaa dhigay aad ku qanacsantahay oodan jeclaysan wax ka xun in lagaa dhigay inaad ku fiicnayd. goorta aakhare cadaab mudatee nicmada aad aqoonsan weydo, mar baad doondooni doontaa, ama dadkii aqoonsan waayey ilaahay nicamkiisa ay dooni doonaan in ciid laga dhiga sida xayawaanaadka kale, oo yaa laytani kuntu turaaban ay dhihi doonaan, ilaahay kuwa inagama dhigo. adduunyada inta aad joogtay sidaa lagu abuuray, ee aqliga laguu sameeyey, ee addoon ilaahay aad u tahay, in ilaahay abuuray oo kaa fiican baa jirta aayadduna ay tilmaantay. aayaddu ma dhihin khalqigoo dhan baan ka fadhilay, calaa kahiirin miman khalaqnaa tafdiilan, in badan oo intaan abuuray ka mida aadamahan ka fiicnaysiinay. halkaa waxaad ka garatay inaadan ka fiicnayn baa jirta. ilaahay aadamahana waa abuuray, malaa'igna waa abuuray, malaa'igtu cibaadadiisay u go'an yihiin, adduunku ilaahay awood u siiyey inay wax ka maamulaan, iyagoo muuqaalla kaa weyn, awoodna kaa badan, baan ishaaduna qabanin meel kastoo yarna ay galaan. muuqaalla kaa weyn oo Jibriil markuu nabigu suuradiisii ku arkay sallallahu calayhi wasallam, dhinaca bari oo dhan buu ka qariyey, haddana qolka uu joogu soo gelayay, albaab xidhan ma celiyo, derbi ma hor istaago, ishuna ma qabato, weynankooduna lama qiyaasi karo, meel kastoo weydiiye yarbana waa galaan, waayo derbi celin, derbigu aduu albaabba kuu yahay, iyaga albaabna ma celiyo, gidaarna ma xanibo. markaad eegto cibaadada say ugu go'een, rabbi aynan u caasiyeynin, awoodda la siiyey in magaalooyinkan oo dhanba hal mala garab intuu dhulka ka geliyo dabagedin karo, xawliga la siiyey meel walba si yar u kala gooshayaan aadamaha rumaysan, ifkan aadama khalqiga la abuuray inay malaa'igtu ugu qurux badan tahay, khalqa kaa qurux badan, kaa awood badan, kaa itaalroon, kaa dhaqdhaqaaq badan, nafta waa laga yaabaa inay jeclaysato waxaanay gaari karin oon la siin oo haddaan malag noqon lahaa. aadamuhu waxay rumaysan yihiin malaa'ig, waxaan filayaa ambiye ilaahay tusay maahane, innagu idha kuma aragno, laakiin aadamaha basharka madaxooda waxaa ka buuxa malaa'igtuna u qurux badan tahay. haddii waraaq iyo qalin loo dhiibo oo la yidhaahdo malaa'ig sawir, wax qurux badan buu sawiraa. saa darteed nabi yuusuf oo aad u qurux badnaa, oo quruxda nuskeed aadamaha inta la siiyey isaga la siiyey, waa kii soo baxay ee haweenka hilibka jaraya soo hormaray, intay quruxdiisa la yaabeen, intay ku maqnaayeen, waa kay mindida faraha iskaga wada jeexeen. hadalkay yidhaahdeen wuxuu ahaa bini'aadamba maaha qofkani, in hadaa ilaa malakun kariim, waa malag bay dhaheen, quruxda aadama maaha. laakiin waxaa kaa fool xun mid kaa xawli badan oo kaa orod badan oon ishu qabanaynin oo qalbigaaga galaya oo dhiigga dhex maraya oo shaydaan la yidhaahdo. shaydaanna haddii maanta sawir lagu yidhaahdo, waxa u foolxun baad sawiri lahayd. ishaadu waxay aragto ama maskaxdaadu sawiran karto waxa ugu foolxun. ilaahay baaba qur-aankeena ugu yidhi cuntada ahlunaarku cuni doonaan, foolxumadeeda markuu halka ugu dambaysa gaarsiiyey, talcuhaa kaanahu ruusu shayaatiin, ubaxeedii iyo mirahay bixisaay madax shaydaan baad moodaa. anaa foolxumadiisa intaan cunitaanba la gaarin bay ishu markay ku dhacdo wadnuhu ku guy, madax shaydaan baad moodaa. sawir haddii lagu dhihi lahaa shaydaan, saa baad samayn lahay. gabadh carbeed oo xilligii taabiciinta ahayd baa nin faraatiya sameeya u tagtay. waxay tidhi faraati waxaad ii samaysaa madaxiiso kore shaydaan u egyahay. markaasuu yidhi shaydaan maanan arage, haddaan arki lahaa waan isku dayi lahaa. isug bay tidhi nin gabayaa ahaa oo aftahan ahaa oo iyadu intii aragtay ugu fool xumaa, buu xutayan la dhihi jiray bay u tagtay, xutahu kaalay raac bay tidhi, xageen kuu raaca,
meel baad ii raacayna keen bay tiri. Iska soo raacay ninkii bay soo kor istaagtay kan oo kale tiri, kan oo kale way iska dhaqaaday. Marka waxay uga jeednaa qofkaasi shaydaan waxay ka haysatay, waxay soo raadisay intay aragtay taqiinay qofka islahayd waa ugu foolxuya. Maxaan ka rumaysannahay shaydaan waxa ugu foolxun inuu yahay? ilaahay aadamuu kaa dhigay, waa ku karaameeyey, jooga ugu qurxsan buu kugu abuuray, oo fii axsani taqwiimina, inaad ku shukridaad u baahan tahayo qadarka nicmada iyo abaalka lagu galay aad aqoonsato. xayawaankii caqliga lahaa baa lagugu daray oo kuwa kale laguguma darin, laakiin haddana in kaa sarraysaa jirta. saas darteed buu nebigu wuxuu yidhi, waxaad eegtaan waxa idinka hooseeya ee waxa idinka koreeya ha fiirinina, si aad u garataan qadarka qiimaha nicmada ilaahay idin siiyay intay laagta. aadamihii intaa kadib ilaahay ma simin, qof walba siduu rabo u abuuray, fii ayi suuratin maa shaa rakabak, qof walba suu rabo ka dhigay, midabku u kala duway, lama kaba dhigine, haddii inay caddahay way sii kala caddahay, hadday in madowdahayna waa sii kala madowda. qof kastoo insistiraada waa cad yahayna mid ka cadun baa jira, qof kastoo waa madow yahay aad tiraada mid ka madow baa jira. xubnihii looma simin, mid baa indhala, mid baa dhagala, mid baa lugla. haddaad istiraahdo lug baad laadahay, mid labadaba la baa jira. haddaad tiraahda labada lugood baad laadahay, mid indhalaan ugu darmataa jira. ha eegin ka wax ku dheer, boqol aad wax dheer tahay iyo kumayaal aad wax dheer tahay baa jira. ilaahay nicmadan shukri buu kaaga baahan yahay, wixii imtixaan ahna sabir buu kaaga baahan yahay. saas darteed inta ilaahay ku siiyey ku qanac. mid buu rag ka dhigay, mid buu dumar ka dhigay, mid buu caddaan ka dhigay, mid buu madow ka dhigay, mid buu u dhexaysiiyey. qabaa'il iyo qoysas baa dadka laga dhigay, cidna arji ma qoranin, isaguna ma dalban meeluu ku dhalan iyo ciduu ku dhalan iyo miduu ku dhalan. dhadig iyo labadu wuxuu noqon midnana qof inaga mid ah oo arji qortay ma jiro, mid dalbaday oo doortayna ma jiro. qismada ilaahay uma samaynin in agtiisa lagu kala ficnaado. siduu risqa ugu qaybiyey buu xubnahooda ugu qaybiyey inay kaamil yihiin, inay naaqis yihiin, midabkooda ugu qaybiyey, caqligooda ugu qaybiyey, aqoonta ugu qaybiyey. ku kastoon wax aqoon, mid baa ka sii aqoon yar, ku kastoo wax yaqaanna wa fooqa kulladii cilmin caliimin. waa aqoon wixii ilaahay ku siiyo, wixii ilaahay caqli ku siiyo, wixii muuqaal ilaahay ku siiyo, meeshii ilaahay kaa dhigo, dumar iyo rag wixii lagaa dhigo, in lagu qancaayi oo ilaahay looga mahad celiyo. warda bimaa qasama allaahu lak takun aqal annaas. ama ilaahay agtiisa see loo kala fiican yahay, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, jirkiinna iyo muuqaalkiin ilaahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, imisaa korka cad oo qalbiga madow, imisaa korka madow oo qalbiga cad, imisaa curyaana oo ilaahay agtiisa darajo weyn ku leh, imisaa laxaadkii qaba oo ilaahay agtiisa janaaxa bacuudatin kana cabaalkeed aan miisaankiisa u dhigmin. maxaa lagu kala tegay nicamkii ilaahay siiyey, aqoonsigeedii iyo shukrigeedaa lagu kala tegay? taasaa lagu kala darajo weynaaday, taasaa daarta aakhara lagu kala badbaaday, taasaa ridaha ilaahay lagu kala gaaray, taasaa ilaahay dadka ku kala jeclaaday. ama muuqaalka dadka, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. walidaalika qur-aankuna inay yidhi, ina akramakum cinda allaahi atqaakum, ka idinku aqoon badan lama dhihin, ka idinku maal badan lama dhihin, ka idinku jago weyn lama dhihin, ka idinku quruxsan lama dhihin, ka idinku foolxunna lama dhihin. waxaasi aday kuu taallaa waa nicam iyo ibtilaa, sabir iyo shukri u baahan. sida aad ula timaado ba aakhara loogu kala darajo weynaan. aakhara dadku saa uma qaybsanaan doonaan, da'na laguma kala weynaan doono, midab muuqaala laguma kala duwanaan doono, intaa unbaa adduunyada shukri iyo imtixaanka laysku imtixaanaya. saa darteed kun qanican takun ashkara annaasi, qofka ilaahay ugu shukri badan, ugu darajo weyn agtiisa. shukriguna muxuu asaas u yahay? qanaacadu, warda bimaa qasama allahu lak, haddaad ilaahay ka raalli noqoto isna wuu kaa raalli noqonaya. radia allahu canhu waraduu canhu,
ridaha labadaba in la gaaro oo ridaha Ilaahay hesho oo jannaadkiisa hesho oo adduunyadana raaxa ayaad ku noolaato. Maxaan reebal u noqday? Maxaan kan uga dhashay? Maxaa kan iga dhigay? Waa inaan isbedelaaba imanaysa. Aabbahan muxuu ii dhalay? Aabba kale waa inaan doontaa. Kufrun bima unzila calaa muxamedin baad geli marka. Maxaa rag iyo dumar la iga dhigay? Rag baan ahaa ee dumar baan iska dhigi baa iman. Beriba waxaa tahay la garan waay. Min shalay aabba ahaa imikara hooyo isu diyaarinayaad arki. Wax maanta yaaloon aragnay wey. Walidaalika shariicadu diiday in nicamka Ilaahay intaad aqoonsan weydo, ku shukrin weydo, ku qanci weydo, aad lacnad iyo dembi iyo xaraam mudato oo khalqiga Ilaahay baan bedeli tiraahdo, maxaa loo lacnaday ragga dumar iska dhiga iska dhigdhiga iyo dumarka rag rag iska dhiga? Waxaa loo lacnaday Ilaahay nicmadiisii bay inkireen, way saluugeen, wax ka fiican maan samayn oon raadin bay yidhaahdeen. Maxaa muuqaalka in la bedelay innaga ina haysata intii midab lagu qanci waayey, boqol balaayo iyo daawaa la cunay, dumarka keliya ahaayeene raggiina waa ku darmadeen, waa iscadaynaynaa baa la yidhi. Wuxuun Ilaahay og yahay oo cudurro iyo xanuunaana waa ka dhasheen. Wuxuun la yaab leh oo dhaqan xumaana waa ka dhalatay. Horeyna sharcigu wuxuu u diiday ilkaha la qorqoro qurux laga raadinayo oo la bedelo sidii Ilaahay insaanka u abuuray, dhagaha la guro, waxbaayaha la jeer laga gooyo, dib baan isu qaliyo oo sankan bedeli la yidhaahdo baa horay inoo soo jiri jirtay, haddana midabkan bedeli baa inoogu darmatay. Waxaasoo dhan waxaa asaas u ah karaamadii Ilaahay ku karaameeyey iyo qadarkii nicamku ku siiyey inaad saluugtay ood ku qanci weyday, qismadii Ilaahay inaad ku raalli noqon weyday, inta ku deeqi weyday ima deeqdo, waxaad mudnaa la ima siine, waxaad mudnaa baan raadsan, wax ka badan baan doondooni in abtirka la bedelo, in reer hebel miyihii la yidhaahda ciddii uu ahaa, nasabka la bedelo oo sharcigu lacnaday, muuqaal la bedelo oo sharcigu lacnaday, kan la sameeyo sharcigu lacnaday, intaba astaan waxay u tahay Ilaahay waxaad isiisay ima qabtaan, kuma qanacsani, raalli kumiihi, ima deeqda nicamkaagu. Dhinaca kale markaad kaa iga dhigtay waadi hakratay, waadi dulmiday. Hadihi natiijadii khulaasada yar nuxurku intaa waa Ilaahay aan ka cabsanno, kun qanican takun ashkara annaas, nicamka Ilaahay aan ku shukrino. Qof walba oo adduunyada ifka wixii lagu siiyey ubad lagu siiyey aan lagu siinin, wixii xaaladda Ilaahay kaa dhigay, qadarka saabiqaa ku dhacay, adduunyadan Ilaahay u qaybiyey u qoondeeyey, qof walow Ilaahay waa nicme iyo karaame ee ku shukri. Wixii imtixaanana sabir ha la sameeyo si Ilaahayna aan uga raalli noqonno, rabbina inooga raalli noqdo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan weydiisanaynaa inuu nicamku na siiyo, kuwa aqoonsada naga dhigo, kuwii ku shukriya naga dhigo, wixii ibtilaana kuwii ku sabra naga dhigo, annagoo Ilaahay raalli ka ah isaguna raalli naga yahayna ajasheennu dhammaato, adduunyadan uu naga oosaa Ilaahay ka baryayna. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم الهمنا رشدنا وعذنا من شرور انفسنا. اللهم ات نفوسنا تقواها. اللهم زكيها انت خير من زكاها. انت وليها ومولاها. اللهم انا نسالك رضاك والجنه. ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر.